بسم الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وفتح بكاعو ودلي دبد بيدين كالسلام يا ساو مدر جبوتي وركيو بحر دادا الساقيو بخشدي السن راديو ينا بكاعو هل لقدقستو وقايل دان وابد بادا قران وادلوين وادعدوين جوكتا وحبريه هندن بينا غور رفانيه هرجعن وأنا هردي ده ودي ودن بيسي قال قلشة ده ودي ودن بيسي لكن واحد كله أنا هيا نغو يا رايح لا تكتر الفضايح يا رايح لا تكتر الفضايح واتسي سعتين أرمى دورس أتسي دورس كوب بحضان قل قلشة ده يا عمارة يا عقب اللينتن يا عمارة قم قبس قم بضاني إذن كأيدي دادك كوة ده قل قلنيسي وحبريها نمبرها بلشة ده أنك لسعودي أنبع نركيي لكن سان حكت الرادين يي يركي يراي عمر سهرة يركا يراي عمر سهرة رايب وعبري درين كيس وعبري شلا يغور راعي ما انت نقولون كودي مركو عركي وحيري السداني عنا قد ما قبطو ووضان الرجب تي حق بولي قفك وضاني جي درين كيس يا مارتي راي جيس وعبري كرا حدو يغا كراعو يا حدو يغا كوري ما دوا حر لكن واحد تاسي كنت سيسا حرني ما هنا أنا جرينا دتك الله عبورنا يا الله دون يا سيدي الله دون هلا غيره يا لو أديك سدي يا سوق بتي يا أمر كبحيي حد ذا عند الله هذا يا نسنك يا أفكو دي كوضع ما حاسس سببي أيود لي شلي مركو يا لو رحلين يي سوقي أقلا هاي شاشة كان يي إن ما هي راي عرورتا ها بكاء كاد لما سبكاء وكاد لي حين وقاد لي دي وأوضني ni wala dibba way ka hadlo bukaaco laakiin kuwa idinka si gaar ah idinku shaqeeya ad sim kaarka ka dhigataan kuwa calaamada su'aal bay leeyihiin isagu shalay raygiisu idinku raacay ikhtiyaar bay idinku raacay wuuna bareero wuxuu yiri halkaas aan u go'ay qofka bilaaadanka raygiisa lagu manaco laakiin bakhti iyo ma maratay qaydin iyo bisayl baan wada cunaya ma noqon kartade laakiin maanta haduu yiri waxa aad sameeyneysaan xaq maaha waxa aad wadaniga ku sameeyneysaan xaq maaha uu Cabdi Kariin aadan sheero hadlay deewar madayrkii ma kaad buu gubay Cabdi Kariin waa walaalkii oo ka weyne qabiil isku ma ay raacin qolo isku ma ay raacin dareen wadaninimo ayaa ka hadliyay ilmaha yar iyo dulmiga ninka loo geystay de xaq buu leeyahay qof walba reer Jabuutiyaan uu ka hadlay Cabdi Kariin ah uu ka hadlay qof walba reer Jabuutiyaan ka hadlay laba nin reer Jabuutiyaan idinku reer Jabuutinimada aad maaragtay ka cadanyootiin laakiin yaa waxaa soo fala ka dambeeyey odaygii deberyahan inuu seexday aan moodaynay aan calina khuda usoo rogaal celiyey cali cabdi ma soo rogaal celisay ragga reer shixil saxaaqadaa lagu diraa kani maaha kii u horeeyey shalay bay ahayd 2019kii bishii 7-aad inaad kaga daba tagtay axmed cismaa axmed maarag samatar axmed cismaan ina reeno aad keen iyo dad u dirateen adiga ma gafa in la soo dilo laakiin ilaahay taladiina kuma jirinde waa kii idinka badbaaday isagoo baraha bulshada huna Jabuuti ugu jira baraha bulshada qof alaaliyo qofkii Raashid Isxaaq ay ka hadla ayaa ka waran Cali Cabdi adiga lagu dira misioneerka tahay adu mishanka ninka bixiyaa tahay dadka soo laaya tiraha haddana aan hadlayna inanka yar adiga amarka bixiyay ragga aad u dirtay aad u kiraysatayna shaashada laga arkiyo dadka idiin dilay shaashada laga arki ragga idiin dila eedo kiraysataan ninka la yiraahdo Xasan Cilmi Bilal ayaad u kiraysatay ninkaasi waa ninka tortireeya dadka waa ninka la qariyo laakiin maanta anuu waan idin baraya wajigiisana waan keenay anuu ah inanka yara miskiinka ah ee Cumar Sohra ee cid u dhacay cid wax u dhimay jirin ee naftiisa maarta yoomkiisa u roorayay de hadii maanta uu yidhi war anigu sidaa ma aha uu been dacay maaragtay iyo Cali Cabdi u heshiinayaan ayana ka yar iska xidhanayaa waliba ay tortiir xanuuniya baa tiri Cali naaxuuday tuuga aad dhashay ee Nuur Cali Cabdi waxa uu xadaya lama arko ma dadka masaakiinta umbaad eryatiin war ina ka yar sii daaya dacwadiisana saakada imikada aan kula hadlayo bari janaas bay taalla haddana meenada hayo Cumar Cumar Sohra dacwadiisu janaaf bay taalla ku talagal kuwii hore halkaad marisan baad marinaysiin isla halkii gadishu maraya waad dilaysiin isla soomaa waad gowracaysiin beerkaad kala baxaysiin hadhowna ila waa taqaanisa beerka loogala baxee ninka Xasan Cilmi Bilal ee idiin dila dadkana waa soo helnay wajigiisii habeenkii jimcihii bisha 11-keedii waa idinkii meereysanayay
isag iyo maaragtay ay ninkii cismaan biiq la lahaa ha biiqbiiq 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 ilan qolo walbaba mid baa loo dirtay bisha 11-keedii bishii saddexaad 2022-ka saddexdii iyo barkii aroornimo cismaan biiq iyo mustafa facebook haartoob madow maxay carta ka qabanayseen iyo ninkanaad wadatiin xasan cilmi bilaal eeshkiisa uu carta maxaa ka doodoonayseen carta maxaa idinka yaallay carta subaxa fijirka maxaad raadinayseenood xasan cilmi bilaal u dhiibaysay qorshahaad u dhiibayseen muxuu ahaa carta maxaa laga fulinayay garanna inaad maaragtay cumar sooro ku dishaan gaboodood iyo meelaha ku tortiiraynayseen ku tortiiraysaane cartana maxaa yaallay ood ninkan u geyseen torsaneerka waa la arki waanad ka badanaysiin dadkana waad ka baranaysiin ree jabuto aan hortaan ii sheegayaa waxaa la bilaabay qofkii hadla qofkii naga hor yimaada waa kharajinayna waxaana loo yeedhay de kuwanaa la haystaa cid uu yahay maaqaan laakiin wejigiisiiyo sawirkiisi waa la ii keenay waa loo yeedhaa hadday sds tahay dadka uu ku kharajiyaa hadday gaboo tahay waa ragga la dirto wejigiisa barta laakiin waxaan ii sheegayaa cali cabdi baa la hadlayaa iyo ninka maaratay sdsta haysta xasan madoobe xasan balaakii dhegayso dhagaha fur baan ku yidhi haddaad cali cabdi ka amar qaadato oo inankaa yar meeshaada lagu tortiiraynayo lagu dilayo de waad u wada xidantiin kolleyda horaa dadka u layn jirteen oo waa layna yaqaanaa idinkii kabaha la bixi jiray ee dadka layn jiray shaarka qaagaabsan jiray inankaa yaree miskiinka ee cidila cidu waxu dhimay jiray iska hadlay un imise reesooga ka hadasha imisaa wax sheegta ma isagooba siduu isagoo nin ciise ah isagoo nin isaaqa siduu nin ciise uga hadla cali cabdi waxaasi waa waxaad heerkaa ku gaadhay tuugyahow tuugyahow leexleexanaya ee cagaha jiidaya ummadda waa lagaa qaban ilaahay wuu ku qabtay inta kalena rabbi baa dhammaystiri dharbaaxa rabbaaniyaa kugu soo socotaadi dulmigaad ummadda reeshaxiisa haa ka galaysaed ku kala qaadqaadayso ee nina laalina ninkii madaxa la kacaba aad soo qabanaysaan ayaa joogso joogso afar cishaa lagaa joogsada caligoogara fadhiiso cari halaawa meel naga fadhiiso fadhiiso waa joogso wayda soomaa wax allaaliya waxay jibuuti telecom aad ka dhacday eed ilaa iminka ku jirtana dibadda aan keenayna haddii aqalladaada la xaraashi waayo oo ummadda reer jibuuti loo xaraashi waayo baa tashuuf leexleexan maysidi waa adiga saliite leexadu ku sidate hadbaalaan cuskanaye cali halaawow taabaan ku heesaynaadi waa adiga saliite leexadu ku sidate hadbaalaan cuskanaye shalay unbayd waxay inantaad iyo adigood caayeyseen harajaan maantana matanaad noola timiday eeyaa fadhiiso fadhiiso taba wajiilayaho fadhiiso fadhiisaan ku yidhi fadhiiso waad fadhiisan wayday cali naakhuude wax badan baad ku jirtaan adiga mustafa facebook ummaddana waa laydin hor keeni waa laydin hor keeni waan ku yidhi ummadda haddaana meenada hayaanu wararkiinana waa keenaynaa laakiin cumar zohor caawa hadduu dar ilaahay u dhinto it's you waa ninkii labaad cabdilla sacad ka dilaysa shalayba ahayd inankii yaraay allah u naxariisto iina doobiro aad adigiyo mawaantoodiyo magafe u shirqoosheen ha ila lacagu idinku lahay baabuurtu idiin hagaajin jiray soo maaha wixiisii markuu yidhi waa tiri naga khaarajiya kari indhaha iyaga ka qariya wararkaagii oo dhanna waa lahaya cali naakhuude dee haddaad adigu halkan u fadhido inaad dhalinta reer shixisaxaa buqdhaha goysood layso waa lagugu xisaabsan ogaada ogaada ninka dadka laynaya reeshixisaxaq inuu cali cabdi yahay cali naakhuude laakiin ma ku nabadgelaysaa adu waa calaamata su-aal de adigu ma ku nabadgelaysaa cali naakhuude maafish de ehe warkaagoo dhan waa la hayaa a to z wixii gabar yaree dishee la aasayna waa la keeni waa la keeni kuwii akhiraad u dirtayna waa la keeni ee reer turwa ahaa waa la keeni waa lasoo qufi qabuuraha la tagiya waa lasoo fadhi allah u naxariisto wixii dadaan layseen marka cali naakhuudow waad fadhiisan wayda ilaa 1970-kiiye dhiigga reeshixisaaqaduu kugu maqanyahay wadushaaday ka weeranta maxkamadaha lagu geyn maxkamadaha lagu geyn lagu dayn maayo shalay markii miskiinkii ina doobiro la dilay maxaad leedihiin de naga daaya dacwadaha dee u dhintaye waa adigii lahaade ee diiday xitaa in maxkamad la furo ee diiday in dacwad la furo ninka xamaraawigaad soo qabsateen ed idinku warmaha u dhiibteen ed kiraysateen ee tiraaheen ninka dilna idinkaa ka dambeeyey idinkaa baasaboorada u sameeyey idinkaa jabuuti ku haystay waa sida kani imikaad u haysatiin de xasan cilmi bilaalkan aad haysatiin ee dadka u dirataan imise goor buu aqalkaaga ka baxay imise goor buu aqalkaaga yimaadaa waa la wada baari de waa la baari cali naakhuuda markhaatigana waa lagugu furi katiina jidhiq ilaa gabood kulligiinoo dhan gabood baad gelaysiin haddii ammaanada la hayo laakiin cumar zohra dhammaantoya inankaa yara miskiinkaana
كركا دونتين اللي حلحين اسين كركا دونتين ما صار دونتين كي يلي اسين وارع عروت يريري مساكين تيسكده شحب رنار يأينا صبرات سانو غا هاي وقشين او دعا لو اسكا قادك تان عيال كي يسوتي عدكالك حيسين دعا دعاين يا ننجع لايسي يا قبيالة يا قرر وار ننكا يساق جبوتي بو كهالي او ننكا قد بورس جبوتي بو كهالي او ننكا عيسى جبوتي بو كهالي او ننكا عفر جبوتي بو كهالي او ننكا عربية جبوتي بو كهالي او ننكا سودان جبوتي بو كهالي نيوالو جبوتي كل شيء او ري جبوتي او كهالي جبوتي إني نشر كهالي وعريرك قيم قيمتي يا قلق قلق كنول ماذا إساق متالي كان علي عبدي هو أريو هرت عضياتها إساق ياتك تاي وعلامة السؤال علي عبدي علي نور علي كتو لغو ما بيقام بده علامة السؤال باكو صارنا دي هوري هدان اللي قوش يجل ما تانا غنقا مقل سنجي أن سنجي جينا هين بدكو ودا داقي سين أو درارش حساق دوشة كسارنتي وعليقة وما وانتو دا ما ويناتو وعيطا بارالال كل سنجي جينا علامة السؤال باسارا ميلات كاتي مادين الله يدين رعبا مقرانا ينانو مركا سرارك يساق دوشة الله ينقا سارا ايان داري دا بوسوه يترارش حساق دي لكن ويسكا قاد ايان هيريا دا دوسكين دافين ايان وما در رجبو تيبه كميدين دالات كي رونتا اها ارارش حساق اللي يقاني واكو اقا جون ايان واكو هالكور لمارسن واكو هالكور مارتي قول الله دو كو عدادين واكو هالا تريد كو وضا قلي جبوتي يغو ولي قول شاقة قبلو دبلوما دي بركن قصاصك قدقي انان تاديا انان كاقيا كل مشاعر جبوتي تلكم كقاطا تو قاد لشان نور علي عبد يوكو فوضا يوكو مقايا هي فرفر الى فرسيس كفرفر الى كارد سجور كبانتا فرسيس كفرفر والله اسفرها اللي اسقلين فرها اللي اسقلين بانكو يري والله اسدبق قري هداد موضيسين والله اسدبق قري إلا إنا كنت باسبورة تركيا قاسم استمست في فيسبوك ولي قابا باسبورة تركيا كوبا إدار قخان أنا قول الله صوران وحال تاقا أنت باها إننا مالين دو ودنا أركي دون تادانا مانا دا هاينو قريا هادا الكور جيسين إتكا يبستين حوالا هادات كان أعلى بساقين تيه تامر كان كنت بو عيب كلام فالحو مكة لاجرت أو ننكي مارت يا عبد الكريم آذا الشيخ عبد الكريم آذا الشيخ أقل كي سواكو بيباداي حوغا يرو مصروف كأقلك والعقل يرو تالي مشان بقول لكم بعد مش صدق بقول لكم واقل كتالي وين والواشي كورا راشين كي متبخ يا لوي قرته ترى راشين كنا محي كفر يا ده الله وعلامة السؤال وقعت راشين كي بابردي وقعت قرني لكن كنتو إنك سمحي وحدن what the hell of you كنتو إنك سمحي وحدن what's the big deal كنتو إنك سمحي وحدن سي ها مدحدي كي شلت تولد ده هذا أتكم أقلسي أي هو يدي ولا شيء حمل أيام بندح أي الحين هلا قبط العكي بود مية هاي ورن ده ورن عاقس مع الجيوم قال لي ورك كم ده ها شو ورن قص سلمة مركز عدد مساكينة أي الأقل لو دي حلو دي ود عايزين بل عدد مليار كه شاسة عدد كقارك ودنا واحد كسبين لا عبد الكريم ملاه واد كركرين لهيب لكن أي عند رضا كوسو يتوحي أتفي لسين بعد ويدين ده شارك يا دون سينا دو جلسان وين قوم ويدي ciddidii niba calaalku jabtay oo isku jabtay ha ninka miskiinka ah ee umadiisa u riyaaqday ay umadiisa u duceeyayso ee duco waalid qaba ee rajbuti oo dhan ducadooda xambaarsan ayaa tagteeno raashinka yar iyo xoogaa yar 300 kun meel halka hore taa la hefsiiyeen ka waran laakiin waxba sideen doonayeen inay dhigaan ilaahay sama ogolaan shandad lacag ra way sideen hubna way sideen maanta ay qalka abdikariin tageen ana arta ni sheegaya جان دارنا دشان دار لعجنا ويسدين هو بنا ويسدين لكن إلهي حقي سنة نين إلهي إلهي ما يشد إلهي بولاي هاي إلهي بولاي هاي أو البقرة أي أكو حجابنا بلاي عصيبي ما يصد نكا عبد الكريم هذا شر بلاي ما عصيبي يصد وعكو شاقة يا قيوم قيل لي أدي توقتن أتصاب بريري سي كاقا بدتك نكا كونت كيسا الله فري حوليس ilaa xoolisi iyo xoolaha idinku ma lihidin mushaharadiisa koodkay ku dhacaysay koodkii islaantiisa ruqya ruqya waa naq malqacad dahab ah wax lagu siinay abeed baa u soo tabcado u shaqeeyay ma tuugad mood iyadana tuuga ma aha labada midna dadkii dhalay ba saa ugu dhididay de rabaayad fiican iyo beeyo fiican bay ka soo baxeen kuwan dagaagaya ayaa aya dhulka ee waxa arkaan ba jeebtuuga gashaneed adigu keentay ha caa xogsada ma qabatid أبو حق صدما سوق قبتي أنت هو يسعد علم قبل يسد مرودي الله ونحرست نتالة موسى أحمد يدرس هو يسعد أنت سوق قبل يسد إليس كتوك تكون أتوك بان قبل نادل هذا إليس كتوك تكون جرتاه إيدين كتوجة أو إيدين كعلالحة أو إيدين كذلك يضط كودر أبو حق صدما سوق قبتي واد أكتر واحد خلاضية واحد حد واد أكتر هنا سوق قبتي أنت الخضة انت الخدو عوو دامي دان دامي بولي واد غران هكا كتمي داي
أرد حافظيني تك آه أنا أقول لك أكتر واحد نجي إياه ونمر وذا كوب وهذه غنوك كيرة دي مر وذا كوب لك أكتر نجي سالك وح حسابين بس كمر وذا كوب بعد ما نجي سالك وما قبناه I know that I know that والأذى هيتا إن المر وذا كوب بعد أش قيسه الله أكتر أوجي سوى لو ذا أوجي هيدي لكن عبد كريم مر وذا كوب بعد مو شقين الحين كي جنا مور راعي أرس بكير ير بكير ير آه ير آه وحي إيش الله يسوى وحي دون تايني ما رتى عيب السمس الناقل وكل إله كبقية وقرد هذا كرة عيا ما هي فريق سمال أتا برا لو تبر كل ما يكون بني كل اللي ضيع نجا فريق سمال فريق صير يراي إيه قبل لقاعد إيه قبل إيه قبل ير يراي إيه قبل إيه قبل هو الجرنسة الجرنسة ما قاعد يكلم وصو هذا خذنا كرافين ما قاعد كرافين قرط بحب نيشة قياد أنو أنو حما قريه ويسو قارنا بيان كان كنا كرافين محل لهري واحد اللي برجع عبد الله كامل قبي أيه دونس السجارة كرافين كان درس في سين وصيو ما يا بيري وحى أنكو مقل ناقه شروع على لقمة قانون يدوركن باب كي أي برجع كنا ويلي سمعته هالشيد ده وحى يكون حمن جرين الساجد يا ضد كي يا ضد كفارة فوق كفورة جد سر كفورة خضر كرافين اللورين جرين ليه خضر كرافين ها خضر كرافين كرافين آه وكا بدو ده جرين سمعته لقبل أول صعدة يا يريرا خضر كرافين ما جاي ده عصب sida say dadka u baaranaysa iyada wax yaa dhashay iyo kan qaba iyo kulli harajaa waa wada tuugta adarkaysin marka saaceeb kala jirta nin waxa jira fadhiya Idris Abdi Baqore waa agaasimaha fulinta miisaaniyadda waa ninka saxeexa wax walba baxaya ninka maxaa loo qaban waay inta aad Abdi Kariim ku meereysanayso ee aqalkiisa baaranayso ed kontoyinkiisa xiranayso ed gaariyadiisa qaadatay ee warqadii titirfoosiyadii gurigiisa xujadiina aad qaadatay maxay idin geeyay kan maad soo qabatiin kali defaada wuxuu ku xiran yahay bado ah presidentada yar buu ku xiran yahay ee dilaq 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 da ku hays ee dalkiina dig ka siisa sida nibiriga qabsinka weyn taa maad soo qabatid ha ninka Idris Abdi Baqore ma soo qabatid waa ninka saxeexa waxa laalo baxa laakiin ninki tirsarka aad xidheenay amarka la siinay bixi loodanayay ninki tirsarka ee maratay agaasimaha khasnada guud ayaa tiri waa lagu xiray ki amarka siinay waa fulinta lahaana ma aad xirin hay'ad sahal waad xidhay sooma sahal cawaala waad xidhay khasnada guud ninki haystay weeyaan laakiin agaasimihi miisaaniyada amarka bixinayay Idris maxaad uga meereysanaysaa dadkii kala waad xidhay Idris Abdi Baqore was maxaa jira de haybadu gacan saar la leeyahay eta baaralel gacan saar la leeyahay de windoho fi halaqiyada xeela xeela xabta sooda qurunka baad ku wada jirtiin de foolxumada iyo ceebta oo dadkii masaakiinta ah u garba duubaysa oo dadkii masaakiinta u xirxireysa ki aad adeerka u tahay eed u bixisay mongol waahda waa nigi benda adayra waa mongol ma mongol kina dhagahaagad ku maqashay iyagoo la lacagti buu dhameeyay laga qabto ayo waran dadaa shaqo kulahay waxa aad dhameysan iyo waxa aad dhacdeen waa xirxireysa kontoyin koogi baad xirxireysa adeer iska siidaayo dadka wuxuu uga siiya faadima muusa aare halka aad ka qabanayso meed qabatid cawo cawo xogsada ma noo keentid tani waa wadani waa waxeedii tani halkay ka timiday tani inta cawo halkay nooga timiday faadima muusa aare waa dhulkeedii waa waxeedii ay xaq bay u leedahay qandaraas inay qaadato xaq bay u leedahay badan qaadato wadahel maxaa u diiday dad waxa cawsiyay tuugada cawo waxa toomi jidka u yeelay dadkan imaana xaq u lahayn hooyada inta la eegay hooyo saada goormay wax idin ka hadday idin timid biirooyadiina goormay idin la qaaday goormay shaqo kulahayd goormay wax aragtay hooyadaasi anaga balaaya aragnay ha goorma ayay wixiina shaqo kulahayd oo goormay idin shaqaysay wixii ninki odageeda uga haray allah u naxariiste ayay ku maamulta reerkeed iyo ubadkeeda goormay hooyo saada wixiina aragtay oo wax idin ka qaadatay anagu waxbaan aragnay qofta weyne marwada ah ee hooyada ah ee cimr biliseed joogtay 80 jirka ayaad ka dhamaan laadihiin oo jiidanaysiin ilaan ma xishootiino waxna amal hidina yaa aydiiniyo kolodeedkiiniyo tii kale ilka casay tiraahin ee uu qabo maartay jaamac dhago taama dadka ka qabtay tuugada halka hor fadhida tiilka casayd ee jaamac dhaga qabay ee ilka astiraahina tuugada ataana ma soo qabatide intaad hooyo saada cilmi nur aad ku darsanaysiin liisaska intaad faadma musaare liisaska ku darsanaysi wadaniga dhaladka ee reer jabuuti ayaa waxa xaraam bukay laakiin cawo xogsadii wixii kale kolodeedki waa u xalaal sooma waxaas sharci ma jiro maxkamadii ma jiro reer jabuuti walaa maxkamad baad ka baqdiin wala sharci baa idin qabanaya sharci ma jiro waayo sharci wuxuu qabtaa umadoo dhan buu qabtaa ha ka soo bilaabaan
qabtakii diwaanka fadhiyo adeerka u ahaa ee dalka dejiye maxaa baraas guuleed jaamac ali geela soo qabta ganaf ha soo qabto isagu haysa soo qabto wax allaaliyo waxan xaabada ee dhulka boobaysa ha soo qabtade aye ceebtaasaa kuu taaliya fool xumadaade markaasaad halka hor limaarsantoo ii soo leeda ayaa fadhiiso meel fadhiiso dadka ka dulkac ka dulkac dalkan adaa dumiyey dadkane adaa dumiyey inaana sharaf iyo qiimo iyo martabad lahayn waxaasaa markhaati ummadii reer jibuuti aad saa u wada jiidanaysiin markaad lacagtii dalka dhammayseen eed lacagtii dalka dig ka siiseen eed ummadii gaajo iyo haraad maaragtay ugu tala gasheen markaasuu kuleeyahay lacag baa maqan oo lacag baa sidana lacagta maqani waa taad idinku qaadateen eed toomije dadka ugu iibiseen ee waa kaa mareeme la meeraysaday kolba meel ka degaya toomiye hagu ka keenay lacagta intaa leed yaa siiyey yaa siiyey de toomi yaa siiyey yaa u xalaaleeyey sharciga u xalaaleeyey toomi ee maanta aad doonaysa cabdikariin aadan sheer inaad ku xagxagato maxaa la yidhaahaa cabdikariinna ma xagxagan kartid cid kalena ma taaban kartid idinka idinka dulqayliya saacadda idinka idinka dulcii idinkay idinka dulcii waqti dhow ku talagala ku talagala dadkii reer jibuuti way israaceen way midoobeen kala qaadqaad iyo qurun waa laga baxay fideogaanaad ka arki doontiin meersaneerada ay keenteen ee u horeeya ninkii isagaa xasan cilmi bilaal ee dadka u dilay tuuga iyagu wataan kaasaa dadka u laaya kaasaa dadka u dila kaasaa gabood ku dila kaasaa sdsta dadka ku laaya kulli waa wada gacan ku dhiiglayaal say u dhan yihiin a to z waana la keeni haddii ammaanada la hayo waa la keeni tuugta halka hor fadhida arrin kalea jirto dad masaakiina oo deelesta la yidhaaho oo baryahanba kaadida lagu dhajiyo ninkii jaamac carof uu sii celinayo uu soo celinayo xaqoodii u diiday bal horta ila dhegaysta iyaga waa kuwan ila dhegaysta oo bal maqla waa kuwan iyaga iyo gaajada uu gaajaana soo saarta waxba meesha kuma hayno jaamacadna meermeeriyo walaa dirigtarkan jadiidka beenaa noo sheego na meermeeriyo waxaan ku haynaa meesha waxa wax mara wax reerka lagu masrufaa maleeg boor baad u shaqaysaana baan laleeyay warqadii ay noo shaambadeen waka waa kuwa warqadii ay noo shaambadeen beenaalooyin baa meesha ka buuxa hay haddaa ismaaciil cumar oon dalka adu aad xakuntid cadaalad noo sheeg cadaalad baan doonaynaa xeerka cadaaladaad ayaan doonaynaa ilallah maxamed rasuulullah waa magaca ilaahay weeyaan waxaa wadanka adiga xakuma waxaad meesha noo dhigtay daad maaha muslimiin maaha waa gaalo gaaload noo dhigtay meesha gaalo war igu qaldad sabuurkaaa ismaaciil cumar oo iska haysatay anigu waana kusiyeyda dalkana waa kaaga baxaya si kale waxba ma hayo umadkii lacagteedii ma hayo waxba ma hayo ya nololaa ku noolahay ma jiro waa idinkaa maqlaya waa raggii deelestahaa shan kun ayaa bildhan yoomu noqotay war maad ilaahay ka baqdiin shan kun bildhan soddonkeedii shan kun oo furan waa twenty pound less than twenty pound for all months dad dhan oo boorka ka shaqeeya it's unbelievable waa unbelievable waddankani hostage wuxuu u yahay ninka la yidhaha jaamacado boorkani jaamacado u yahay hostage raggaasee xibil ciyaalkee aabbaha ah war maxaa u waayay kontraagoodii war maxaa u waayay shaqadoodii war maxaa u waayay war waa maxay sidani
warwaa maxay dhibtani warwaa maxay cidhiidhigani warwaa maxay gumaysigani boorar baa la leeyahay la leeyahay dadka iyagiina saabay u dagaagayaan aabbayaasha da'da yarli ma shan kunoo farabuu reer la tagi karaa bildan sodonkeeda van erona ma dhannee haye waa maxay shan kunoo faran waa van ero waa waxa weyaan anatole 20 pound less than 25 pound a month dad dhanoo taagan cadceeda it's unbelievable it's unbelievable waxaan yeeli karaynaa baan ogolaanayna maaha gidiidin sodomayro laba koonalfii farankayo mushaaraha gayana maaha maabinoy mabalino tamaah caalaninnah yableen fadhinta waa inay adduunku nala arko waa inay adduunku nala arko dhibta ay dadka iyagu marayaan iyo ciilka ay dadka masaakiintii marayaan waa aabbayaal xoogoo doonaya xoogooga xalaala dhididkooga inay cunaan ragga boorka qaa joogana $7,000 waxay qaataan $7,000,000 bay qaataan waa lacag ku dhow $40,000 bay qaataan marka ma waxaan aragnoon maqalnayba waar ilaahay maad ka baqdiin waa rabbigiina maad ka baqdiin waad aaqiladiina maad ka baqdiin directeerada baarku waxay qaataan £40,000 a month ninkan cadceeda joogana £25 a month haye bal daawada ilaahay baan idinku dhaashay bar rabbigiina ka baqa waraa khidradiina ka baqa war caaq ismaaciil giyoom geelow dhulku kula carar dhulku kula carar wax kaloo nidhaha ma hayne war daalimiin baa tihiin waar idinku mushahaar ma waydiin shaqo ma waydiin maxay dadkani shaqiyo mushahaar ku waayeen maxay ku waaye waxaa soo boora iyagaa leh iyaga cadceeda taagani ubadkoogii waxay siiyaan bay laayihiin idinkuna idinkuna heer waxaad gaadhan abubakar cumar xadi milyaaru kusoo ciyaaro khamaarka jabaan intuu tago ayuu gambling kusoo sameeya £1,000,000 ayuu abubakar cumar xadi kusoo ciyaara gambling in jabaan how can be say u dhici kartaa waa irresponsible waa wada tuug ilaahay iyo rasuulkiisa aan garanayn marka dadkan masaakiintaad xoolahooda bakar cumar xadiyo ku khamaartaa xoolahoodaad nin raga ku tahay xoolahoogaad dhalasho shiina a ku samaysatay miyaa lagugu daynayaa deetaa laguguma daynayo bakar cumar xadi boorka iyo dalkaba shiinu u xiray waa ninka shiinaha ka shaqeeya waa ninka shiinaha doonaya inuu jabuuti u wareejiyo laakiin ma dhacayso taa kuma yeelana kaamana yeelana adiyo shiina waa israacaysiin waad israacaysiin waanad raaci boobakar cumar xadiyow annaga shiina dhulkanala male shiina male jabuuti shiina wuxuu leeyay jainuu leeyahay malaha jabuuti daynka uu gashadayna kuwii ka galay adigaa u horeeya adaa u horeeya tuuga u horeeya waa boobakar cumar xadi waa in dalka iyo dadka laga qabtaa raggan adeerka loo yahay cara waa adeer boobakar cumar xadi waa adeer kulli waa wada adeer they are all same family maaragtay they are maaragtay xas ismaaciil cumar faamiligiisana weeyaan waa kazan waa ankal waxaasoo midhan bay waddanka ku xakumayaan there is no way mana yeelayno haddii toole ma yeelayno la communauté international waa inay dhagaha furtaa oy aragtaa jabuuti waxaa ka dhacaya dhibta dadku ay marayaan waa in la arkaa in shiino dalka la siiyey oo looga dhigay maaragtay dowlad shiino a inay ka dhalato adeer kama yeelano dhulka annagaale boorkana annagaale waynana dhaafayaan way soconayaan ragga iyagu ciyimaayaan waar idinkuna ku adkaysta soo baxa xaqiinana dibadda usoo joogsada hana ka yeelina dulmiga laynagu hayo waanad ka baxaysiin tikitaanama ka dulmi kawcetoonu nanu caalamaysa beenno kulli kasinanay beenno kolalbaabaa guranno nanu keenit mahabna isinabtan booga sinilukabenno sinbiyagta neebiyagta sinitaame nataame tohyaadhigeeni fadhinta waxaa idin dhibaateeya wuna dhibaateeye waxaa idin xumeeyana wuna xumeeyey waan u dhannaanaynaa innagoo midaysan ayaan iska qaadaynaa heeriyadoon tuugtan isdhaafinaynaa wada alalaxa ah siday ku qaataan iyagu $50,000 £50,000 a month idinkana laynii siinaya £25 a month even less than sometimes shan kunoo faran ayaa looga dhigay bildhan mushahaaradeeda war ilaahay ka baqadee kaarka maxaa loogu siiyey waa runtii aabaha hadlaye maxaa dhacay caaq ismaaciil giyoom geelle halkeed jiiftaa halkeed hurday lagugu lulaya xoolkii ilaa nimanka xool baa lagu sameeyo lagugu rida hololowaa handuulkii haduulkii baad ku jirtay hadde dalkiina waxaaba ka dhacaya aabayaasha masaakiinta war ilaahay ka baqa war aaqilo ka baqa war cuqubo ka baqa waa dadkan masaakiinta waxooga siiya waa xaq waan odhanaynaa xakacan gara arxinno ama baatiliinableehkaadu tibba minna baadilka aan arkayno kama aamusayno waanan hadlaynaa waanan qayliyaynaa ilaahayna waxaan ka baryaynaa xaqaasoo degdegaya ha quusanina rajada ilaahay baan ku nool lahay ama dulmi kawceenno
engela inkimi dhaxasiin karxano sinaha ki kasolteen ina soola diray magaxina waka sida isku raacdeen isku raacsanaada arin kala jumciye dhacday bisha 12-keedii bishii 3aad 2022 ninkii magafe markay ahayd 2-3 waa 3-7 gabood saayn buu meereysanay wuxuu watay baabuurka inankiisa ku waday xagar imaamad buu madaxa ku duubnaa waa 7-7 ayuu wateen isagii inankiisa xagar gabood saayn bay meereysanay baabuurka yaray wateenna waa adarki doonti waa baabuur yar oo silver iyo blue isku jira waan adarki doontiin baabuurka baabuurkaasay wateen isagii inankiisu xagar maxaa laga doonay gabood saank maxaa jira gabood saank ana inni tibaxay waxa jira gabood saank haye magafe waran debuka amel walbay joogta aqtan aqta ku saaraya dadkaana ku baraya intii dhinayd baan maanta dhameystiraya yes man dhageyso dhagaa fur magafe aygi balaqo abdullahi batara dhageyso marka jimcihii 3-7 ayuu wuxuu meereysanay gabood saank wuxuuna tagay doktor baa jira baas faransiiska ka shaqeeya uguma gali karo de baaska laguma qaabili karo albaabada laga xidhay doktorka aqalku ugu taga idaweebuu yidhaahaa dhaqtarada jibuuti waa lay sumaynayaa waa midda u horeysa waa faksiga u horeeya waa lay sumaynayaa bii dhaqtarada jibuuti inay sumeeyaan bay doonayaan waa laygu ballamiyay adigu idawe waa kow ninkaasi gabood saank buu galaa dhaqtarkaasi waanad arki doontin gaadhigiisii inankiisa xagar baa wada cimaamad buu madaxa ku duuban yahay isagoo dhuumaalaysanayo dhuuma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 dhuum
dalka iyo dadkaba waad xaalu fisay sharci dalka uma noola dad dalka uma noola waraaqaha Jabuuti baad iibisa qof kasta aad ka iibisa qof kasta aad been ka sheegtaa oo lagu hayaa ummada Ilaahay baad alaali xisay carab ma noola afar ma noola ciise ma noola isaaq ma noola gadabuursi ma noola asoodaan ma noola haye waradee dadkii aakhira tagay baad waraaqadahooda iibisaan kuwa nool baad waraaqadahooda iibisaa ayaa ka baxayade ayaa ka warande populationka qurunka ayaa laadiya mawaantowda maweynaato eed ku hashiiseen waa la keenay bananka bananka midna waan u sheegayaa mawaantowda maweynaato dhagaha fur aqalka naanta biya maalaki buu galayaa ina moodikar xagaad ka keentay baa lagu weydiin aqalka naanta biya maalaki buu galayaa sawirkiisana waan keenayaa hadaan noolahay rajabutow xoolaha dibadda la geeyay xabad xabad baan u keenayaan habad habad baan u karaa umada masaakiinta ala dhexoola goor ma xoola lahay goor ma qala farasiiska ka yibsan kareysay shalay bay saashfaam hayde oo waliba qasab saashfaamka lagaga dhigay maanta xil dhibaan baan oo dalkaan dhacaya noq maalmo waxay naagtan in maxkamada la geeyo sharciyada dalka iyo dadka babeen ka sheegtay dhacday inta ay dad waraaqo ka yibsayna habad habad baa loo garanay populationka dad badan baa fadhiya oo bari markhaatiga maxkamada kugu furayo ma waantooda ma weynaato laakiin aqalka noont biya maalakiigu galay ay ku tala gal dhagaha si fiican ugu qaado kuwa Jabuutina reer Jabuuti waa loo xaraashaya dadka aad ciishaana beerta u sheegteen aad kala qaadeen yaa xoolahan leh masaakiinta ku tala galtaa marka magafe warkaagu waa caad waa cad yahay labaad mid baa jira kuu yimaada adi habeenkii Cumar Naalatuur muxuu kaa soo doonaa habeen kasta Cumar Naalatuur ku yimaadaaye muxuu kaa soo doonaa maxaad ka wada shaqayn jirteen maxaad shirka ku ahaydeen xildhibaan Cumar Naalatuur haya waran wareeyayna Naalatuur oo yarka abtiga loo yahay oo haashana mar abtiga yahay waxa ma shaqaynaysaa waxaad magafe ka doonta habeen kasta waad u tagtaaye maxaa jirood ka shawrtaan oo ka shaqaysaa maxaad shirka shalay ku ahaydeen Cumar Naalatuur adigana barka lagu keenay waa lagu soo urgufi dhamaantiinba waxa aad ku shaqlan tihiin aad ku jirtiin umada waa la hor keenay aa Cumar Naalatuur hotel Jabuuti waa la xaraashi meelin dhow ku tala galtaa hotel Jabuuti waa la xaraashi adana reerkiina u keenay fidnada no one else adiga it's you adaa u keenay waxa umada masaakiinta xoolahooga waa lagu waydiin Cumar Naalatuur lagu deyn maayo ila baadiyaha ayaa tagtaa oo umada masaakiinta ah baratin oo qorshayaasha maartay biniidka iyo bank mondiyalka aad ka dilashaa maxaad ku maqantahay maxaad ka qabataa maxaad ka shaqaysaa yes maxaad sa magafaha bankii ugu tagtaa maxaad sa qabataan adiga magafaha maxaad ku shaqlantiin kootaneeradan dollarka ku jira maxaad ka leedahay waxba jira maxaad jira dowmada u sheega waa ka rajabuto dalka iyo dadku ma noola dalka iyo dadku waa bayla dalka iyo dadka waa la dhacay dalka iyo dadka waa loo heshiyay dalka iyo dadka gaajada ay lagu xukumo shiinuhu dusha naga saarnaadaan la rabaa iyaguna ay noolaadaan ay maalin ba shiinaha deynka qaataan shiinaha deynkiisa anagu diyaar uma nihin wadanka iyaguna shiinaha deynkiisa kuma wareegayo no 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 shiina must go back xaafadiisi he must go back to china no halkan ma joogayo china this is not china marate territory this is Jabuuti territory xaafadiisa ataba shiino xun noo dhibta anaga shiina xun noo dhibta shiinuhu anaga waxba nooma dhiban da shiino no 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 hatta xafadiisi idinkana hayni qaatada idinku xoolaynisiye haydin la xisaabtamo tuug yahay wada alaalaha ee dalkii dadka ba qaameeyay ee dadka gaajada ku xukumaya idinkuna doonaysaa inaad xareer iyo dhayda cabtaan taa la idinkama yeelayo la idinkama yeelana idinkamana yeelayno ku tala galata umada reer Jabuutina waxaan leenahay xaq baa ifay ilaahay baa ino heelinaya ka kaca fadhiga ka kaca fadhiga tuugta waan qaqabanayna sidii jiir dabin soo galay waxaan leeyahay inagoo midaysan oo isku duuban xaqi toolehsa xayli maraaca taarigeni fadhinta khalas way dhamaatay sheeko war waxay doonaan sameeyaan dadkan caleentoodii way cadaatay nooma joogayaan ma joogayaan ma joogay wad aragtay doorashadii maalintii dhaweyd ee Ilaahay waxa ministry baal soo baxay yaa u footay yaa tagay taa ku taabila qaado giyam geelle wad aragtay doorashada sheegaysa ma aw yaa ku soo baxay ministry baalki ayaa ku soo baxay doorashadii maalintii dhaweyd iyo ay nacaneeyay albaabada la iniga xidhay fuuf baa la iniidi waana ka go'antahay reer Jabuuti wayna Israa'iil wayna midoobeen idin ma rabnaa la iniidi idin ma rabnaa idin ma rabnaa idin ma rabno na dhaafa cid bar kale nagu dhaafa adiga yar yaro iswada raaca hara jaasaad u dhantiin iyo fusuqiina na dhaafa waxaan salaamayaa umada reer Jabuuti dal iyo dibad sida aad doorashada albaabka uga xidhateen hambalyo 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 waan idin leeyahay hambalyo kun iyo kow jeer hambalyo kun iyo kow jeer
الله يدين لجرو قلبي جينا الله يسكو سخره بقينا أنا برعاد الله يسكو مريو دت كأن أنا دليل دبل الله يدين وضح في ده دمان ساسان دين لا يا أنا ساسان دين لا يا هاي ساس أي جوش أنا كجرتة إنا مدونا أن يجا جس كجلينا أن تصنع إنا النار ربين إنا النار النجا مده هين وإنا تصنع مركا وان قول إنسان إنا النجا يسكو دوبارا مده إنسان قول بنجارنا وحن سلام يوم مد الرجب وتدل يدبت قول إستوى الله يا وتقول إنسان يسين أما أنا ذا إله هين هذا بلاينا إذا أصيب ما يسو قادر كجرب كين نجوجا قادر كأي جرب كين نجوجا وإذا إلى شنا يا دول مجا الله إذا كهيا نمرخاتي ما أنتكع لكن وقت بقى يمدي إنه هيلنا يا إنك أنت فايز سنة طلابة هراء وقعدنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.